antiimba ku soo dhawaada barnaamijka hobalkaada iyo kala aad ka daawataan telefishinka dalsan ee magaalada Muqdisho waa barnaamijkan idin kugu marti qaadno fanaaniinta abwaanada mulaxmistayaasha iyo baada music oo aan jecelnahay halkan inaynu keenno si marka hal abuurkooda iyo suugaantoodu aynu idin kaga soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka dalsan ee magaalada Muqdisho barnaamijkan igu xasalaki ayaa idin la socodsiinaya yaxye ayaa kaamirada naga saacidaya dhinaca farsamaduna waa maxamed alfis di alfis barnaamijkan waxaa toddobaadka martiin ugu ah هل أبوري عبد العزيز عبد الله محمد معجز أو كم إذا دل يرد الصوماليات إيه هل أبورك السوغانيت إيه أدوج على استين ددوينها كنو المقالة ده مقدشة إيه دي بدأ برامشكا أيونو مرتين أغويا وحن وحكوي دين دونا هدي ألا أودل أغلاد داوديال هنانكا مركاسي إن ترينتا إن مانسادا إيه سيدا أي وفضو داتا إيه هنانكا أي مهم أي أوتاهي إن وحبدن إنو كوي دين نو سؤالا عين كاسي أو كلا waxaanu leenahay Cabdulaziz ku soo dhow studio Dalsan TV. Cabdulaziz waxaad ka mid tahay dadka dhalinyarada ah ee hal abuurka maanso iyo tirinta suugaantuba qayb ka ah. Kulli haddii aan ku yiraahdo dhowr daqiiqo ayaan waxaan ku siinayaa inaad dadka isbarto. Bal marka hore waxaad inooga bilowdaa magacaaga, halka aad ku soo barbaartay, halka aad ku dhalatay, sida hal abuurkan ay kugu sahlanaatay inaad ahaato. بل أرماها سيدا فركودا نوما سنتا ولا حسن أديقى إيه تلفزيون قدال سن تي بي وإذا ما هاد علنيا مقعي قوب بوحوح على رادة عبد العزيز عبد الله محمد لكن دادكو حيجي قلن وقهين عبد العزيز معجز وحنكون إيه سغال بقول سديد إيه سغاشن كي كل شيء مقالة مخدشو برباري قحيد إيه يعني دروفه بضان أودن كي كتيري ونقول لح برباري كديب إمن كوحنا حي أردي كبرتا جامعة المقدشو كل يدا وحبر الشدا qaybtay da biology chemistry-ga sidoo kale hal abuur ayaan ahay suugaanta Soomaalida tiriya ee afka hooyo ku maansooda inta waxa ay raaceen ahay dhiirigeliyo nololeed oo muddooyinka u dambeeyay dhalinyarada ku dhiirigelinay inay halkooda iyo dalkooda nolol ka abuurtaan dabcan sidaa u yarahay taariikhdeedu u yartahay dhanka suugaanta hadaan eego suugaantaydu horta ilaa yaraantii suugaanta waxaan dadka suugaanta xiiseeya oo suugaanta jecel oo suugaanta quuta iskuulkii aan dhigan jiray waxaan kasoo jeedin jiray taabuurka oo kale suugaan yacni ay abwaanadii hore leeyihiin sidii aan suugaanta usoo waday usoo wada ugu soo dhex barbaaraya ayuu maan arkaan oo gabi aan suugaanta si ay ka tumid oo kale waan gartay markaagii hore oo aad suugaantii abwaanadii hore yaad aad eriyadiisa ama suugaantiisa u qaban jirta oo xilligii iskuulka oo kale markii daabuurka la soo istaago kale intaan fasalada la gelin iyo aad markaas u jecleydo dhalinyaradana aad ku baraarujin jirtay inay suugaantiisa xifdiyaan hadaawi hadaawi walaal maxamed ibraahim warsame wuxuu ka mid yahay halabuurka yani cajiibka ah ee aqliyadiisa iyo maskaxdiisa aan u malaynin inay mar dambe soo mari doonto kaasaan aad u jeclahay ilaa maantana aan jeclahay oo suugaantayda xitaa waxaa laga dhex gartaa saameynta suugaanta hadaawiteeda ku leedahay waan gartay hadaraawi waa dadka hibada gaarka ah ula hal abuurka suugaaneed waana mid ka mudan in mar walba laga faa'iidaysto amaba rodal model wax la yiraahdo ama qofka laga tusaale qaato in uu ka mid yahay tusaalooyinka ugu wanaagsan isagoo kalena sidaanu sheegnay inuuna soo maro way adag tahay maadaama waqti badan iyo suugaan badan iyo hal abuur usoo bandhigay inta aanan usoo daadegin adiga suugaanta aad tiriso oo dhinaci maansadii iyo kuwa kaleo dabcan dee fanaaniintu waxay jecelyihiin inay helaan qof hal abuura oo abwaana oo dee heesihiisa ama eriyadiisa ay ka faa'iidaystaan wax ma ka xasuusataa abwaan hadraawi suugaantu tiriya dabcan waan ka xasuusanayaa weliba waxaa jirta maansada aniga aan aadka u jecelahay waxaa la yidhaahdaa sirta nolosha waa maansa runtii aan qiyaasaya dhowr boqol oo beyd inay ka kooban tahay dabcan ma wada xasuusan karo laakiin tudic aan u jecelahay oo mar walba fariin ahaan aan u qaatay waxay tahay qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad doonto saaxiib khalfuran weeye sunta farakuhayntiisa weligaa hasii deyn sisin iyo ku baar muufo iyo laanta saytuunka ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda siiskeeda ilaa dhammaadka waasaa sirta noloshaan dusha ka qaybay anoo yar ilaa maantana aan xafidsanahay waa halkii aad hadraawi aad uga dayanayso oo sugantiisa aad kasoo qaadatay waan gartay markii aan usoo daadego xaggaaga goormey ayaad isku aragtay inaad noqon karto qof hal abuur leh horta markii hore saan ku sheegay suugaanta abwaanadu tiriyaan baa soo qaadi jiray oon jeedin jiray markii dambe waxay igu dhalatay horta maalin kasta dad waxay leeyihiin baa tirisaay maalin adigu horta sidoo kale noqon karin maxaa wax u tirin weyday weligaa wax ma isku dayday maaseero aan u malaynaya inay jiifta ahayd oo kala taalla oo dabcan aad dareemaysa inay saanqaataay iyo wixii ugu horreeya iska jacbur ah ayaan tiriyey nin baa jiray janna gala la oran jiray oo aan klaaska wada dhigan jirnay qiyaastii malaha markaasi form four baan ahay dugsiga sare
qalin jabinteenii baa dhaweyd. Maasuu tiriyo ninkaasi malaha dugsiga sare iyo maadooyinkiibuu intuu ku wareero maase jacburo maadooyinka caynkaasa yani ka hadlaysay ila wax kale maanan garanayn ayuu tiriyay ana maase noocaaso jawaabteeda ayaan tiriyay waxaan ka xumahay inaan xasuusan maadaama waqti fog ahayd ka hor waaga xogaha iska dhalinyar inkastoo hadda dhalinyaro aa tahday markaas waa kasii dhalinyaray soma lakiin hadda uurkan ka gaboobayn sida anigu dadka waaweyn baan isku tiriyaa hadda waan gartay markii loo soo daadego maasooyinkaaga waxaa ka mid a maansaal ku dhigeed uu yahay dhaliisha laga waa kaa dhaliishii ayaa la garab maray dabcan waa maanso aan filayo in eriye iyo dux badan ay gudaha uga jirto maxay la xiriirtaa arrinkaasi horta xasan waa maasan tahay waxaa jiri jirtay waxaan arki jiray yaraantaydii ilaa intii aan garaadsaday waxaan jacaylka la yidhaahdo horta iminka inta jacaylka daacad uu ka yahay way yaraatay waxaa badan danihiisa lagu fushado way dhacdaayo horta iyagu dumarka meel ragga u kaalay raggu jacaylka badanka waxay u sameeyan dhalinyarta hadda jirtaan ka hadlaya aniguba aan ka mid ahay ilaa in yar ilaa qaliilan in yar mooyaane waxay u sameeyaan horta dana gaara oo ka mid tahay gabadhan mar qura ku mood habeen qura ku dhaaf meelun ka gaar yacni wax caynkaasa oo ay ku sheekaystaan ayay u sameeyaan way dhacday batii baa dhacday gabadhii iyadoo waxa laga yaba inay daacad ka ahayd wuu hoday wuu gaaray intii uu rabay waxaa laga yaabaa gaaritaanka in ilaahay ubad ka beero gaaritaankii dhibaatadii khiyaanadii iyo ubadkiiba waxaa loo saaray caynanta culayskii oo dhan ba culayskii oo dhan maadaama iyada uu ka muuqda saameynta iyo raadka ugu badan waxaana tiri maana horta inaan isagu wax ku lahayn waxa meesha ka dhacay maanu qaybta ugu weyn lahayn maxaa dhaliisha loo garab marayaa marka magaca halkaas ku yimid dhaliishii baa la garab maray waa marka maase u hiilinaysa hablahiihablaha waana maasada hablaha aad u jecel yihiin oo sugaantayda hablaha taageera waa maasadii ugu horreysay oo garab ah oo aan tiriyo maasooyinkaygana waxaa laga waxaan tahay inay u janjeeraan bandhanka hablaha oo markasta aan iyaga kala safta ragga waan gartay inta aadan ii tirin marar qaarkood dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan dee mucjis wuxuu dhinaca hablaha ugu badanay malaha ma waxbuu ka diyaarinayaa sambatic dad qaar baa yihaahda ma weji buu ka diyaarinayaa ma dabacsanaan kale iyo fursado kale ayuu ka diyaarinaya maxaynu ku macneynataa marka dhalinyarada qaba aragtida noocaas aan cadeeyo horta aniga waxaa la dhashay saddex hablood iyo afar inamood afar wiil iyo saddex hablood baan la dhashay walaashay iga weyn aniga waxay ii ahayd hooyo aad iyo aad walaal kaliya ima ahayn anigoo dabcan soo qaan gaaraya oo markaas u baahan baa la guursaday waxaan dareemay qiimaha walaashu leedahay iyo qiimaha gabar kastoo soomaaliyeed leedahay sababta aan ugu heliyay markaas sabab kale de waa iyadiiyo walaashii kaa weynaoradkii ahayd adoo qaangaarin adoo qaangaarin ayaa culays dareentay maasha allah dumarka la-aantood waxa weeyaan waa lama jiraan ayaa la oran karaa haya bal dhaliisha la garab maray ereyadeedii waxaa ka mid ahaa waxaan ku halqabsanayaa gabar magaceeda la yidhaahdo gobaad joogta magaalada gaalkacyoon halkan ka salaamayo waxay tiri dhool inan gobaade gobaad faarax geedaay garabkaygi midigay gebigeeda dunyadu waa gelin bacayne garaadkaaga kaasho saakana maxaa gara haddii gabadh dhaqloonayd dhowaan guudka loo dabay dhowaan guudka loo dabay gaagaabsi araygana gurac aan lahayn xalaf intuu gabanyaroo maran koray aan wax garanay karashan dhulwaa la eg galgacaylka beenta ah gambad uu kasoo helo wyacaloyda aan jirin gaabsina ku laranyay wacad guur intuu galay dabadaad gadaal maray goobyaalkii layliga gudcur gaabanoo jiray gaar iyo maruun dherig sarafteeda gebigeed ku casheeyay gelin qura guullo waa ilaahay ubad beermay goobtii isna waa giddiisoo galbay oo kasii socoy dabadeed garaadkiio guurtidiiba loo waco la yidhaahdo gabadha waa gabanaxooroo garacbay sidaabaas gubashiya dhaliisha guudkeeda loo raro isna ugu guuxigay isna ugu guuxigay nabad uu ku gaadho aan gaarna loo faqay miyay kula gudboontay mee kii gafkaan galay wuxuu geysanayo godobtuu falaayana miyaan lagaba goynin geediya xanuun iyo god yaroo ciriiriya gudcuro kulaylana miyaan layna geynin mise dhaqan gaboobiya dhaliisha la garab maray maansa noocaas oo runtii iyadaba xataa saanqaad ahayd oo maansooyinkaygii bilowga ahaa ka mid ahayd ayay ahayd dhaliisha la garab maray waan gartay waa ereyo dabcan miisaankooda leh oo la tilmaamaya in dumarka aan lagu ciyaarin oo gabadha markay kuusoo dabacdo ku jeceshaa ama fursad ay kuu siiso in farxad lala qaata ay muhiimta laakiin dhibaatooyin qaar in laga ilaaliya ay mudan tahay waan gartay halqabsiga gabadha gubaad dabcan waxaa ii sheegtay inay gaalkacyo joogto dabcan ha gabaad berigaas aan maansada tirinaya xamar bay joogtay
ودادك هورتا waxay ka mid tahay walaalaha waxa jira saaxiibo waxa jira walaalaha kaaga dhaw ee gabad waxay ii buuxisaa booskii walaashay iga weyn dabcan asxaab gaarna waan hay halkaan ka salaamayaa iyada iyo familygeedaba ee sababtan ugu hal qabsaday markaa waxay tahay iyada in badan arrimahan ka halijistay waxaan ka mid tahay dadka suugaanta jecel oo markaas suugaanta qoota sidaan ugu hal qabsaday maansadan gabad ku bilaabay magaceeda oo in dhalisha la garmaray in marka laga hadlayo in tan kale ay ku aadan marka laga soo tago jacaylka oo kale dadka maansooyinka sameeya waxay dhinaca kale ay ka eegaan oo kale wadaniyada oo kale danta guud ee bulshadu ay tilmaamsan tahay haddana sidoo kale qofnimada in mid ka hadlaysa maansooyinka ay jiraano wadaniyadana gooni ay tahay iyo sida ay xaalad wadaaga labada qof oo dee dabcan marka ay rabaan nolol iyo mustaqbal iyo jacayl inay iftiimiyaan haddii aan soo qaanto maansada halku dhiggeeda uu yahay danta guud waxay ka hadlaysaa dabcan wax walba oo guud ahaan oo bulsho muhiim u ah goormee ayaa tirisay in tixdan maansada ah maansada waa cusubtay malaha bishii in dhaaftay 11-keedii bay ahayd baan malaynayaa bishii november imika sii dhamaanaysay inamay dhaafin weli sababtii u kaliftay waxay xasan oo waxaan arkay dad badan oo indhaha laga saaray dalkii uu wanaagsanaaday waa nabad caynkan bas lagu jaray maxaa wanaagsanaaday soo dariiqyadii maaragtid boorka iyo xashiishka yaalla soomaalihii lagu ganacsanayo biyo daadsan maaragtid soo dadkii intay qashinka xaafadooda kasoo qaadeen laamiga soo dhiga maaragtid soo yacni maaragtid dariiq intii lasoo xilay hal sayd laga xilay laamiga soo waxaas oo dhan ma jiraan haddaanay dadku waxba wada lahayn oo dad danta guud laga wada shaqayn wax hagaagsani ma jiraan waan gartay laakiin dadku markaas hadasho horta waxay foornaya waa mucaaradkii iyo waa caynkaas waan gartay danta guud marka aniga siday ila tahay bulsho horumarkeed iyo nabadeed waxay ku xiran tahay in danta guud wax la wada lahaado oo dalka la wada dhiso laakiin qashinkii aad xaafadaada kasoo qaada haddaad laamiga soo dhigto dee wax nabada iyo wax fiicnaaday ma jiraan mara qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa qofku isagay marka koowaad ay tahay mas-uuliyad inuu iska saaro in wadankiisu qurux badnaado magaaladiisa qurux badnaato deegaankiisa ay qurux badnaato waa wax oo la yaqaano macruuf waay laakiin dadka qaar ayaa jira in quruxdaasi iyo heybadaasi iyo ay xoogaa dad xumeeyaan mara qaarkoodna dadku waxaa la yidhahda si niyad badan loo helo waa in dadka lagu dhiirigeliya in dalkii uu hagaagayo shalay meeshuu joogay inuusan maanta joogay marka bal tixdan iisoo qabo danguud waxaan kusoo halqabsan doonaa iyana nin saaxiibanoo suleymaan maxamuud axmed fargax ayaa laga jaamacadan wada dhiganaa saaxiibo isku dheerna waanay isagaanu in badan ka wada sheekaysanaa danta guud iyo waxyaabaha iyo wax laga bedeli karo iyo dhalinyaro ahaan wax inlagu tari karno wadanka waxay tiri fargaxu dabuub gabay waayahan ma daabicin ha yeeshee ma maxdumin daacaddii kamaan harin rajadiina may damin maansadan dareen kale danjiraha deelqaafka laga jiray danjiraha miskiinka ah wadan guuda ila qabo wadan guuda ila qabo dulucdeeda ila garo maan dhow dalkeenna iyo degmadan ku noolnay waxaa lagu dadaalaa in la dago qof daacada in la daayo kii daran in la aaso damaqiyo damiirka iyo waxgarashada waxayba dadku ku dadaalaan qofka waxgarad kale in la yidhahdo waalaga kaalay dowladaha xorooga dowladaha xorooga reernimada dalabtale goor horay dalaaqaan innagana dinteen iyo diintan ka bayrno waan daafacnaa weli nin baad arkaysaa in adeerkii ku taageeray reernimo da waa mid munaafaqo meelahan jooga reernimo ku taageeray wax kale uma hayo ninkaas waxaa laga yaaba inaanu habeen ku cashayn weligii laakiin wuu daafacaa xitaa uusan arkina maysan aqoon buuxda isku lahayn dabcan innagana danteen iyo diintan ka bayrno waan daafacnaa weli danyarkiiyo miskiinkaa dabayshada haddiyo jeer tuuguna dantiisu u huraa dux iyo maal tuuguna dantiisu u huraa dux iyo maal danta gaara uunbaa degdeg loogu toosaa danta guudna daaye danta guud danta guudna caliya iska daa warkeeda dibnaha wama dhaafsan laakiin waxaa degdegtay danta gaarka ah danta gaara laakiin waa la qabsa ninkasta dantiisa gaarka u yaqaanamarkiiba way fulaysaaimaaanigadigataan saacan oo laamidaan nadiifino xoloaqaan daraas bay soo qaateen waa dhibaatada iyo xaaladaha iyo hay-ad baa lacag looga cunaa inaan dalkayga nadiifsado maxaa lacag uga baahanahayba dewaka danta guudna caaliya oo iska daawarkeedee dibnaha wama dhaafsana nin kastoo wax diidana wuxuu doonayaa jira nin kastoo wax diidan wuxuu doonayaa jira nin kastoo qiilinyada arkaysa waxaa leh waxbuu doonayaa ama xil buu ku raadsanayaa ama magac buu ku wuxuu mudi horta kolley ku doonayaa nin ma jiro iska qayliyo waata marka islaan maalin maalin gaari wada raacnay gaari bay aragtay inagu soo foolle oo aada awood ku socda kaasi waxay tiri ilaahu na badbaadi
halkii aan ka sugayay inay tahay ilaahu dadkan gaaliga wada saarnay labaatanka qof kulu nabadbaadi bay tiri anigii inantay ilaahu nabadbaadi haye bulshadeena aan u fiirsaday oo dad saxmada imaanaysa jaamac wajaagta waxay rabtaa inay horumarto darawalka caasiga kaxeeya u gaariga basaska wuxuu rabaa inuu isaga horumaro kuwa xamuulka waxay rabaa inuu horumaro dadku wuxuu rabaa inuu isaga nin kasta wuxuu rabaa dantiisa inuu horumaro dee waa la soo ordaya haddii layn la geli lahaa kiw wadadaasi weligeed bashaan ma noqoteen laakiin kana marka wax kan dhigo kana xaggan dhigo kana xagga bulshadu darawallada bulshadii ka turjumaan bulshadeen nin wax ogol ma jiro ninnan nin wax uma ogol hooyadaa soomaaliyeed waxay itusta marka xaqiiqada saxda jirta wacyiga iyo waqtiga lagu jiro marka waxay dhahdaa habaa waxay tiri rabbiyow nadiif tira deganteeda iyo ani dadka kalena yeelkood waa halka hal abuurka qayb ka mid uu ka yimid dabcan waa hooyadii gaarigii saarneyd markuu gaari ordaya kor yimidna tiri ilaahw aniga ininteeda u nabadbaaday intay kale dee ilaahw muqan ilaa sida doontaba yeel damiirkii wax garadaa fahmi kara dabuubte bulshadeenna dabar iyo dabinyaa u dhigayo yidhi waa dambaysaan bulshadan yaa ku yidhi horta dunida saddexaad baa tiin iyo waa dambaysaan waxba ma gashaan wax un laiska yari oo la shaaciyey oo dee go-aankeedana lagu ridi u maatada danleyda ayaa yidhi dalkeenaan qaxootad ku degantiin waw kolka roobka soo da-o qof kastaa dugaal iyo wuxuu raadiyaa dane danyaraha miskiinka yaa yidhi dabeeshaa dibadyaal u tahay oo shay diiran ka fogow demooy yaa yidhi damal raaga yaa yidhi dhuxul baa u dambayse dabargooya geeda waa iyadana duruuf kaloo timi dibjirkiya caruurtan wada daadsan laamiga yaa yidhi duruus iyo qalin iyo dhawaad iyo dugsiyada xaq uma laha dariiqii la mari jiray yaa yidhi dadkay uu u gaafadoobay qashinkana ku daadiya cabashana ka dabadira intii qashinka daadiyaan bay ku odhan dowlad waxba ka qabato maxay dowlad wax ka qabato dee qof walba gurigiisa haduu nadaafsa nadiifin lahaa meel xumaata ma jirte hadaad inta kaa horeysa laakiin xumaantiin waa lagaaga horeeya dacwadiin waa lagaaga kadabagey haa kadabagey cabashana ka dabadira dacal oota oo dega qaar baa dartaa wadaday dhisanaya iska soo gelaya jidka intay soo dhistaan bay hadana waxa ku odhan dowlad waxa ka qabata saxmadan jirta haye qashinkana ku daadiya cabashana ka dabadira dhacal oota oo dega yaa yidhi mid daalina reer hebel ku daafaca yaa bay yidhi horta mid nin kastoo munaafiqi reer hebelnimada lagu ilaaliyo ninka yidhi dalkeenaa dowgii saxnaa helay ninka yidhi dalkeenaa dowgii saxnaa helay cajalooyin duugaad weli daawanaysaa mee daacaddeeni soo weli dintii guuddanta gaara kama laha markaanu yareen baa maqli jirnay hebel hebel baa kale yacni wuu ka fiican yahay waa laga hormariyaa danta guud baa danta gaara kale marka waan gartay intaa bay ku egtahay soo ma aad iyo aad marka meelaha qaar aad tagto o kale oo ama dhalinyaro aad dhiirigelinayso ama brogram kale lagaaga marti qaado markii aad soo bandhigto arrintan ku aadan danta guud waa dan guud dee mara qaarkood mala kulantaa dad caqabad u arka ereyada aad tirisa ama uun si uun u taabanayo dee haddii noqon lahay dhanka wanaagga iyo dhanka xumaantaba dabcan horta xumaantaa badan simanka lagu jiro wax alliyo waxaad tirisa qof bay dhibayaan qaar baa horta indhala-aan bay wax iska taageeraan markaad waxu sheegto ku odhanaya mucaarad baa tahay maqrin dumis baa tahay eeg mucaaradnimadu maaha inaan runta sheego oon waxa jira kuu sheego sida loo gufiin lahaan aan kuu sheego dhibahan haysta inaan wada saxno mucaaradnimo maa laakiin marar qaarkood dabca markii la yihaahdo mucaarad diwaa qof isaga waddankiisa haddii wax qaldan yihiin raadiyo wadiiqo wax lagu dhiso dabcan mucaaradnimadu maaha wixii wanaagsanaa inaa xumaysa maaha laakiin mucaaradnimadu waxa weeyaan wixii xumaa aad aragtay in wanaag loo weeciyo si markaa wadiiqada waddankaasi uu horumar u gaaro hadda dunida markii laga hadlayo kale iyo soomaaliya waxaa la yihahdaa aaday u kala duwan yihiin hadda wadamada uu kamid ah ingiriiska oo kale waxaa jira xisbiyo midigta dhexe bidixda kuwa mucaarad baa jira haddana ma jiraan asbaaba ee waddankooda dib ay ugu celinayaan dib u dhac laakiin waxay tilmaamaan wadiiqada wax lagu sixi karo dalka waa lawadaley markii soomaaliya la joogo marka waxaa qurux badan qofkii markii la dhaliilo dunida waxay ku fikiraan qof mar haddii dhaliil loo jeediyo wuxuu u degdegaa dhaliishaasi inuu bedelo laakiin soomaalidu waxay ka falceliyaan dhaliishii oo la dhaliilay ayay xumaan dib ugu sii celeen qofku marka waxaa ku imaanaya dib u dhac iyo dulqaad yari marka dhacdooyinkaasi waad la kulantay way jiraan qaar ku taageerayna way jiraan isku fikir aad tihiin waayo gabaygaa noocaasa gabaygu ayad qur-aana maaha waa fikirkayga aniga intii igu raacsanna waa soo dhaweeya inta kalena waxaan idhaahdaa aniga fikirkayga waa kan adag kaaga keen labadeenoo isbiirsanna si aan wax u qabanno waa tahay hal abuurku ama abwaanku wuxuu ka mid yahay dadka afkumaalka ah markii laga hadlayo dhinaca suugaanta wax badan bay wax ku toosiyaan wax badanna waxway ku qaldi karaan haddana markii la soo aada dhinaca nolosha waa dad aftaan ah markii si la yiraahdo haddii adiga aan kuu soo wacdo mucjis ahaan laba maas horta qac ayaanu ka siinay midow jacayl bay ahayd hablaha yaa lagu ciyaarinoo
dambiyeyaan laga gelin daryeel iyo dadnimay doonayaan dan guudna waa inaynaynu wada jirnaa wanaag laga wada taliyaa wada quruxsanaa waddankeena adiga iyo jacayl xagee kala joogtaa walaa horta bahalkaas iskuma wanaagsan haddaan idhahdana waa laga qabanaya waa isku wanaagsan haddaan idhahdana anaa isqabanaya meel dhex xagaayo xagga kama jiro dhallinyaradu way kala nasiib wanaagsan yihin qof baa hal jacayl oo wadiiqo wanaagsan raaca qof baa hal jacayl oo wadiiqo mar qaarkood laysku dhacayo laysku soo laabanaya ayaa jira qaar baa lagu kala tagaayo haddana new face iyo weji cusub baa la yagleela adigu kuwin kugu tiriya ninka ugu nasiib qaxo jacayl alliyo jacaylkaan bilaabo inantaa shukaan sidaa la guursadaabo inantaa lahaasaa waa la guur xaabiraha qaar waxay gaaleen heray yihahdeen inuu ilahaasaa u shukaanso si aan u guursado tiniyahoiga nasiib waa raadi anigu waxaan islaamalaha iyagleelidii noloshii hadduusan bartanka ugu jirin iminka iyo gabagabo maraysaa diyaar garowgeeda ayaan ishegin maxaa guuldarada ugu wacan guuldarada aan u garan maayo horta saddex baa layga marayaa mid baa ugu darnaydo tii ugu horreysay haye labada kale waaba iska caadi oo caadi iyadoo meel dhexe laakiin midaa kusoo daashay markii lala baxo waa dareemaysa hadday meesha wax kaa gaaraan sannado badan baad laba sannadood waa un labo laba sannadood iyo saddex bilood baan waqti iyo waxaan geliyey fikir iyo maskax mid yaroo xagga dibadda ka yimi baa la soo degay oo haddana la duulay qaa nasiib xumadayda waa garta inta aanan usoo daadegin maansadan kale markii ay dhacdadaasi kugu dhacdoo kale qof hal abuurna waa tahay durbadii ma isku dayday inaad sugaan ka samaysa si adiga aad isu tusaalayso inaadan mar kale dee uusan imaanin arrin kaleo lagu degdegi karo dabcan dabcan sugaanta way jirta xumad caashaq maase la yidhahda jirtoon leeyahy laakiin ilaa bisha sagaalaad ee sanadka soo socda saddex sannadood baan isiri labadi kun iyo waxay ku dhacday lix iyo tobankii malaha waa afar sannadood baan isiri aduu ilaa bisha sagaalaad ee sanadka soo socda inaanu maasaas cidda la wadaagin baan go-aan ku gaaray way jirtaa laakiin maase xumad caashaq lagado dheer oo maasooyinkayga maasada ugu dareenka een aniga ugu jeclahay aniga iga hadashan weyaanba maasaasaan tiriyey habeenkii ay igu dhacday arrinku laakiin waan haystaa weli meel bay ku jirtaa waan gufeeyey lama soo bixinayo dee dab dadka lalama wadaagayo de waxaan u malaynaya nabar caashiq inay sidato waa gartay waagag daawadayaal waxaynu bartanka weli ugu jirnaa barnaamijka hobalka waxaana marti inoogu ah cabdilcasiis cabdilaahi maxamed mucjis oo kamid a dhallinyarada hal abuurka maansada soomaaliyeed qeyb weyn isagu waayihii dambe ka qaadanaya oo aynu leenahay mar kale waqti wanaagsan saaxiibada social media ee facebook-a orahdooda intaynu ka gaarna ayaynu soo gudbin doonaa iyo saaxiibada kale ee ina daawanaya dalsan tv muqdisho soomaaliya waa hagaag barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa markan waxaan usoo weecan doonaa maasooyinka oo kale waxaa kamid a maanse la yihahdo wadna qabad dad qaar waxaa la yihahda qofka wadna qabad baad uga taho kale dhowr erey baa loo tarjuntaa erey ahaan adigu maxaad u fahansan tahay markii aad ka sameynaysay tixda wadna qabad niyow inanbaa horta habeen aan ka sheekaysanay meeshan facebooka la yihahdo siday igu sheekeynaysay baa arrimo jacayl iyo waxbaan ka sheekaysanay waxay ii sheegtay in ay xiriir wada leeyihiin oo jooga ay ku madalsan yihin weliba inay isguursadaan okay waxay wanaaga iga sheekaysan islahaa kuwale waxba kama dhimana bay tiri ni hal cilad baa jirta i haysan haye maxaa dhacayo waxay tiri mar kastoo aan la hadlo ama u xiisa ama tabo wadnaha ay xanuunay bal qiyaas xasano qof aad jeceshood mar kastoo xasuusata ama la hadashana wadnuhu iska ka xanuunay waan weydiiye oo waxay ti wadna xanuunkaa ma baartay waxay tiri toban marka badanoon hubiyey markay kale waa nabad qabaa laakiin dharaartaan isaga u xiiso laygama horeeyo marka xanuun jecel ku yimid ee ku qanacsaneyd ma aha markaa iyadu wadna qabadkaas dabcan waxaa laga yaabaa qofii dee dadku ilaahay isku dabc kama dhigin qof baa laga yaabaa qof kale inuu jecelkiisa la qabatoobay oo markii lasoo wacayo kale talefa soo dhaco qofka xoogaa waxyar uu waxyar booda ama wadnaha dhugdhugleeyo ama garaacmo laajli waa hebel ama waa heblaayo qofkii u degdego taleefankii waa wax qaarkood dadka isku arkaan qaarna waxa weyaan waaba iska caadi oo xaaladu laa walaa weyaan haddii lasoo wacana fila alxamdu hadii la waayana qofkii rabbil caalamiin marka gabadha waxaan isleenahay wadna qabad markay tiri xumaan kama aha kolley waa farxad jacayl oo qofkaasi markii soo waca wax yaraa ku jira jacayl heerka gaaray gabadha wiilka ee wadna qabad ku ma kulmeen oo mise arkeen mardan bay ii sheegtay ha waan wada hadalnay bay tiri weliba waxay ii sheegtay inay
guur ku madalsiin mar dhow iskuursanayaan ilaahay ha isku barkeeyo maasha allah waxaan ka salaamayaa iyadana dabcan waan malaynayaa inay la daawaniso habeenkiiba marka horta way iga ilmaysiisay aniga wax badan bay iga sheekaysay brofesigeedii baan dhowrayaa imika laakiin tixna way dheereed wadna qabad sidaasaan u yiday waw jecelku xal yiraha dadku wuu ka ilmaysiya xitaa geysi geysi dhala haddaad tahay mar buu ka jallaafeeya rag badan iyo dumar badan intuu jallaafeeyey ilin run ah ayuu ka daadiya allow hanagaadee jiraa la yihahdaa jacayl ii soo wad bal wadna qabad dad badanaa laga yaabaa ereyadaas iyaguna inay ku nafisaanoo sidaas oo kale laga yaabo wadna garaac inuu hayo waxaan ka xasuustaa inantaa waxaan rtumay halkeedii isdhig haddaad iyada tahay se odhan lahayd waxaan yidhi waxaad ii tahay haldoor haldoor wacnaan qalbigaa ku taba naftaa weligeed ku jecel anaa walwaliyi ku raba macaan walwaliyi ku raba waxaad ii tahay halyii anigu waagii baryaba waxaan kaa haybiyaa halkaad wacanoo jirtee miyaad weli soo sidaa naftan wejigeeda iyo wanaag sharafteeda iyo u iqma xusuusahe anigu wacano anigu waxaan sii daawadaa dariiqaad waa marto waxaan ku sabaa caqliga marbuu weligaad jecleed kusoo noqon waadigan qofkii kaa tego kadi kaa safray marmardaad wadadii maalintii aad sii ahirtaa mugta xalaal caleyk waxaad ii tahay wasiir wasaaradda beerka iyo alaawaxyaha xukuma warshadda laabteyda iyo qalbiga wuxuu kaa dhigtaa guurtii wafti aan dirsaday waw wixii aan goor maqliya qofkii aan ii warrama waraaqaad soo dirtiyo waxaan moodaa farriin ka timi wacan u agtaa waxaad ii tahay wadaad walaal aabbahay dhaliya waxaad ii tahay halyi wakiilaan soo dirsaday wehelka naftu doorato waxaan tabayaa anigu inaan wacan daadashoon waris deeqiya xamdiya wiil iyo kuu dhal haldoor xaggaa dambe igu soo celi balnayo meel baan aad baan ula socdaa wala hayaa mugta wadnaqabadeede waa ti cajiiba wey waxaad ii tahay wadaad waxaad ii tahay wadaad walaal aabbahay dhaliya waxaad ii tahay halyi waw wakiil aan soo dirsaday wehelka naftu doorato waxaan tabayaa anigu waw inaan wacan daadashoon waris deeqiya xamdiya wiil iyo kuu dhal haldoor magacyadi ugu macaanaa waris ndeniyomjisowaaba waaba xaalad kale gabadhii markaa ereyadaasi u hadiyadeysa oo sidii iyadoo kale dareen ahaan aad ereyadaasi u samaysay ma u dirtay gabadha ereyada waan u diray waana la wadaagay waana u akhriyey weliba waxay tiri anaad iga dhex hadashay suurtagal maaha inay layadaasi qof kale ka yimaadaan intii baan adigu ku samriyey oon idhi intanna iga qabo ilaahayna isku kiin barakeeyo dabcan markaasaana isku kiin dambaysay malaha dee ina daawanaysa halkan an ka salaamaya intaasomaaliyeed dareen cankee ah ayaad markaasi ku dhex jirtay markaa ereyadan aad samaysay weliba ereyadan kuluqeynteeda qofkii dee dabcan wax jecel weliba kuma sii jirta gabar markay tahay ereyadaas way ku raaxaysataa in loogu celceliyo maxaad dareemeysa markaas waxaa laga yaabaa awaanada qaar markay wax qorayaan ayagoo ilmeynaya ilinta ka da-eysa qaarkood inay wax qoraan marxalad noocay ku jirta waxaan malaynayaa horta inaan habeen sameeyey weliba habeenka xilliga dambaan tixaayo badan ka sameeya dareenkaygi kulley ma dhaweyn oo sugaanta qofkuma ku samaynaya bada kalu galaa kolba nin baa jira yaxyaya baasha la yihahdo oo aan aada u taageero sugaantiisoon jecelahay wuxuu yidhi sugaanta qof kale abuurkii xaaladda uu gala ku sheekeynayay wuxuu yidhi waa habeen habeenkii cunto aanan hawsheed mar haleeli jirin oo hadhow aan isoolin jiray haramiya mabaad cuningasiin aad la weyatay hambo orad bal soo dayo yacni qofkaas hal abuurkii wuxuu ka warramayaa sugaanta markuu tiranaya iyo habeenada ereyadu maskaxda ku jiraan inaanu waxba kale ku mashquulin yaxye halkan aan ka salaamayaa yaxye baash nin sugaantiisu runtii ay cajiib tahay oo dhallinyarta sugaanta u wanaagsan ka mid ah halkan aan ka salaamayaa isaga ilaahay ha barakeeyo marka horta dareenkaygu ma dhoweyn dareen dhow sugaanta qofkun ku samaynaya maaha keligii baanan ahaa qol baanan ku jiray aniga iyo warqadii qalinka waxba kale inooma dhexayn maansada waanay dheereed intaasbaan imika kasii xasuustahay way qoran tahay way taallaa weliba in yar baan ka xulay oon hees ahaan u sameeyeen u dhigay oo jirta oo kooraskiile oo sidii hees ah wadnaqabadhalkaasay martay wadnaqabad halkaasay martay dadka lacal u baahda sugaantaadoo kale inta aad uruurisay oo isu geysay buug ma ka samaysay oo mise qorshahaas hadda kadib ayaad geli doontaa wallaahi waan ku tali jiraa horta sugaanteyda mar kasta waan uruuriyaa kaydadba ciladay igu dhacday waxaa kamid a sugaantii aan samayn jiray jacburka ahayd tii yarayd tii aan ku bilaabay ku iba furtay way luntay waxaanay u luntay dayac dhankayga ka jira because meel
saxa ma dhigi jirin keegadkana maan badin jirin hal meel baan dhigay waa laga magaalada waa laga kala qaxay waxyaaba guurguuray waa way qoyeen qaarkood daad baa qaatay qaarkood roob baa la tegey adigu iminka waan godad batay waxaan jeedaa suugaantii meelo fara badan baa ku ururiyey aalad casriya ha buugaagna aniga way ii tahay aniga ahaan warqado ii urursan way tahay laakiin ma daabicin oo ma bandhigin waan gartay aad baad umahadsan tahay waynu wadaagi doonaa dabcan suugaanta sidan oo kale iyo tusaaleynta bulshada dhanka horumarka iyo arrimaha bulshada waa hagaag marka aan usoo daadego tixaaga maasada kuwa lagu jecliya waxaa ka mid ah waddankeygii oo wadaniyadda ka hadlaysa oo tilmaam badan tilmaamaysa oo qofkii markaa ereyadaasi hadda dalsan ka daawada aan filaya dareen badan qofnimo iyo waddan jacayl uu ku beermi doono iyaduna sidee bay ku timid halabuurkeeda waddankaygu horta waxaa iga batay labadii qof ee soomaaliyaga fadhisa waxay ka shaqeynaysaa waddanka burburkiisa waddanka dib u dhaciisa waxaa inaga khaldan yacni qof horumarka iyo rajada iyo himilada iyo waxa naga horeeya cid ka shaqeynaysaan waaye waan gartay dhalintii baan isiri markay aan la marin habaabin u sheeg horta waxa looga fadhiyo iyo wadaniyadu waxay tahay aniga wadaniyadu waxaan u aqaanaa un inaad halkaaga nolol ka abuurato wadaniyadu wax kale maa qeexitaankayga waxay ii tahay meesha aad joogto dalkaaga ah inaad nolol ka abuurto mid kale u hanqaltaagin waddankaygu marka sidaasay ka timid sabab mas-uulkeeda waxaana tidhaahdaa waddankaygu waa duni maamul laga waraystiyo wacad iyo markhaati leh waddankaygu waa qaran wanaag lagu tilmaamiyo wehel iyo difaacba leh waxa geeska bari iyo waddan qaaradaa jira waddankaygu waa kow balse waa la liidaa walow ay adduunyadu na hilmaamtay waayahan waxaan moodayaa ani inaan weli horeynaa waddankaygu waa hibo waaxid noogu deeqo waxaad moodaysaa janno waa tuu abwaan hore yidhi waa adduunyo waqtigaa qof saaciida midna waayahaa xidhaa waddankaygu maalmahan waayuhu ma saacidin waqtigiiyo adduunkuna way isdaba maraanoo waddankaygu walow uu waayahan gadaal maray dhibta laguma waaro waa dhaxal wareegto ah waxaan guusha dhowro weynaha wakiishiyo waxaan gaajo wiiqmiyo waxaan diif la weehdaba wakal hoorayaa iman anna waan hubaayo waan dadaalayaa weli waddankaygu waa ubad waalidkiisu maqanyo wuxuu waayay aabbihii hooyana warkeeddaa waddankaygu waa waax waddankaygu waa beer midho loo wareeriyo waddankaygu waa waax wadnahayga bidix iyo wejigayga qayb ka ah waddankaygu waa qayb adduunyada ka wacana waxaan haysanaa nolol waxaan naawilnaa nabad haddaad washington iyo waqooyiga ameerika wellington ku nooshahay anna waxaan ku faanaa waa hayn dhexdeediyo waadiga hargeysaad inta webi ganaaniyo anna waxaan ku faanaa waa hayn dhexdeediyo waadiga hargeysaad inta webi ganaaniyo xamar waaxyaheediyo wallaweyn dusheedana waa beri dhexdeediyo wallaweyn dusheedana waaxidkan ka sugayaa inay wada helaan nabad waddankaygu waa gobol ila biyo waraab iyo dhul xareeddu waran tahay webiyada ku caanbaxay waddankaygu waa nooc carre edeg waxaa jira laga waayay caynkii waddankaygu waa hoos waa roob hilaaco hanfi iyo waxaan jirin wax kaloo kulayl wata waddankaygu waa goob warde iyo farax iyo wacan iyo asluub iyo waris ay ku nooshahay waddankaygu waa goor waa xilli barwaaqo dadku wada sugayaan waddamada shisheeyaha oo abay la tuuriyo aalado wareegtiyo hadday hubabokiishaan warankiyo gashaankuba waa dhaxal awoogay walow ay siyaasaddu na waxyeeshay waayahan waayeel tegaayo warxumaan afuufkii waddankayga uma naco weshiinsiga halkaa dhigay nabad waaye joogtiyo waddankaygu uu heli sidau waa ahaan jiray warba waxaan ku xidhayaa qaybad waxaan ku leeyahay waddankayga weeye waan dhowrayaa abi iya salaam dabcan waa tix aada u dheer kana hadlaysay qiimaha waddanka uu leeyahay iyo didiiladu horumarka iyo hor usocodka ummad waliba way gaartaa isku duubna ayay ku gaartaa la kacabsa ayay ku gaartaa isu naxariisasha ayay ku gaartaa waa hagaag waan kaaga mahad celinayaa gabaygan ama maasadan waddankeygii oo aan filayo dad badan oona daawanayo in dareen gaara ay ku xambaartay wayna wanaagsan tahay qof waliba in afkiisa iyo adinkiisa uu waddankiisa uu ku hormariyo una hibeeyo waagaag daawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka hobalka telefishinka dalsan ayaad nagala socotaan daawadayaal waa hagaag daawadayaal waxaa martiin ugu ah mar kale abwaan cabdilcaziis cabdulaahi maxamed mucjis
oo kamid abwaanada daada yar ee ku nool magaalada Muqdisho oo dhinacii nolosha iyo jacaylkii iyo wadaniyadii iyo qofnimadiiba gabayo ama maansooyin kala duwan markaa ka tiriyay suugaan kalena uu leeyahay. Waxaan u soo daadagaynaa dhinacii wadaniyada ayaan kasoo jilleeci doonaa daawadayaal, waxaan u jilleeci doonaa dhinaca iyo weliba dhiirigelinta qofnimo. Haddaba maansada halku dhigeedu uu yahay qofnimo waa maansooyinka kala duwan uu abwaan Cabdilcaziis Mucjis oo ah wiil dhalinyaro ah uu tiriyay, hal abuurkiisana ay tahay. waxaan wax ka weydiin doonaa qofnimo, ciwaanka aad u qaadatay maxaa ku xulatay? Horta aniga ahaan qofka wanaagsan waxaan u qaanaa qofka qofnimadiisa wanaagsantay, qofka muhiim maaha qabiilka uu yahay, muhiim maaha guriga uu kasoo tooso, muhiim maaha waxa uu yahay, laakiin qofka qofnimadiisa aad aragtay inay wanaagsan tahay iyo duntiisa ayaan qof u aqaanaa. qabiilkaagu hadduu isku dayo inuu dadka kugu daro xashe dadka kuma raacin karo, laakiin qofnimadaada dadkana ku raacin karta kaana reebi karta. qofnimadan dadka ku dhiirigelinaya marka siiba dhalinyarta in qofnimada qofka hagaajiyo, shaqsiyadda qofka hagaajiyo, waxa kalena iska hagaagi doonaan. waxay tiraahdaa qorshahaaga noloshiyo qalbigaagu suu rabo qaadirkaa xukumaya qushuuc oo balweydiye allaheena qaniga. maashaallah, adduunkana qof baa jira qosolkiisu been yahay, uurkiisu qodax yahay, qalbigiisu adag yahay, qofna waa walaal oo maanku ka qaybiyey. qof naftiisa kuu huray ha u qoodin god lagu rido, qofka kaa xishoodana ha u qaadan doqon iyo qof xiskiisu dhameeyey. ilintaada ha u qubin qof aan garan wanaagga, ha ka xalin qof daacada, hana degin qof kuu nugul hadduu qalad yar kaa dhaco, qiro oo wanaag ku lar, hana qoomamayn abid. qofka adig ku aamina ha u qoolin dabin adag, qorshe maanta fuli kara hadhow iyo barraan qaban, quluubtaada yay gelin quraaradda kalsoonida, ha ka jimin qof aan mudan, qabyo weeye duniduba qof la tuuri kara ma leh, mana jiro qof wada goba, qofba waa si gaaray qaabkiisa kula dhaqan. hana qaadan kibirkiyo, hana qaadan kibirkiyo qabka beenta lagu laray, hana qaadan kibirkiyo qabka beenta lagu laray. mada laysku qeexiyo qabiilku waa aqoonsi qabyaalada ka dheero, reernimo ha kiimayn, qabri kuu dambeeyana ha ka noqon mid qaafila. aad iyo aad. qofka kuu gabood fala qaladkiisa u caddee, runta daaha uga qaad, quursiga ka biyadiid, qofku sulaymaan iyo laba qiil kale ha diidayn, khiyaanada ha aargudan, hana noqon qof laasima xusuusaha qaraar iyo qamuunyada wixii tegey. qamuunyada wixii tegey, qof wanaagga kula jecel, qofka laabta kugu qara, qofka laabta kugu qora u qadari sidii ruux wadnahaaga qayb ka ah. qaxarkiiyo dhibaatada quruxba xigaysay ha ka quusan guulaha. wanaagaaga ha u qubin qarash beri ilaan kara, qalbi daacada xalan qof kastaaba kula dhaqan, qofnimaa ku deeqdee dadnimada ku qiimee, dadki qaado oo xulo qof dantaada ku hago. yasalaam, qofnimadii oo dhan ayaa laysku keenay, qarashna inaysan waxba tareynin, beenta inaydan waxba tareynin, laakiin waka ereyada dee bilowgii horeba qof uurka qodax. adduunkana qof baa jira qosolkiisu been yahay, qosolkiyaabaa been noqday, uurkiisu qodax yahay, uurkii baa qodax noqday, qalbigiisu adag yahay, meel kale oo marka laga sii aado maa jiraba, qofna walaal oo maanku ka qaybiya, waxaan barbar dhigay qof walaal ah oo qalbigaaga ka mid ah oo ku jecel, labadaasaa dadku u kala baxaan. waa hagaag. daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu kusoo durkeenaaye maansada la yiraahdo xal wadaag jacayl ama xal wadaag jacayl, iyadu maxay xal u tahay? maxayse ku timid? horta haddii xiriirku soo socdo in badan in badan in badan, marka ugu dambeysa waxay imaanaysa aynu meel wada degin oo aan xaal wadaag waa nolol wadaag. waa maanse iska jacayl runtii oo xaalad dhalinyarnimo aan ku sameeyey. sababtii ugu weyn ay u kaliftayna waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a ayaan jaamacadda aan dhigtaan khalaas baan kasoo degay, xisad baan lahaa, dhalinyar baan saaxiibanahaan la socday, kolkaan soo degay waxaan arkay roob baa marka qiyaastii daa intaan khalaaska ku jirnay, waxaan arkay dhirtii oo biyo ku fadhiyaan oo qurux badan. markii aan agmariyaa dabayl yari dhabatay, dabayshii waxay samaynaysaa isla markiiba garanaysaa biyahay ku sayrisaa, biyihii ay ku daadisay dhirtii iyo dabayshii dhabatay ayaa aniga dareen gooniya ii sameeyey. waan ka haray marka meel yaroo ku fadhiistay, daawashaan u galay qiyaastii, waxaan isiray marka haddii aad wax oran lahayd geedkan iyo waxaan humaa ka dhexaysiinayaa qof la ammaanaya, yacni sidcbaa jira ku jira maansadu ku bilaabatay oo ah wuxuu ahaa xays galabkii horo xididada dhirteen iyo caleemaha intuu xalay durdurada xareeb dhigay sidii si xurmeeyay xarun lagu nastaatay, yacni sidcaasaa bilaabayba inaan maansada dhan tiriyo. maka waxaan isiray maansada iska dhammaystiro xaal wadaag baan u bixiyey,
xaaladaagu waa iska intaan horta la wadaagin reerkii iyo gurigii waxaa ka horeeya haasaawe dhallinyarta haasaawada aad u garanaysa habeenkii tobanka habeenimo wixii ka dambeeya hadalka caadiga waa la joojiyaa xamxam wax layidhahda lagu wada sheekaysta xamxamtii sheekada xamxam waxaa tiraa marka martidii xiskaygaay xurmadii naftaydaay xilkastii kalkacalkaay xoralcaynta dunidaay xubnahayga oo idiltaan kuba xariiqaay xagga bidix wadnaha yaal xinjir dhiigu leeyahay dhab waxaa xusuus mudan xaggii aad ka timi iyo haawo hooyadaa iyo xeerbeegtii aabbiyo xasilooni qoyskaa siday kuu xurmeeyeen anna xiisahaygaay xilligaan isbaranayn ku xamdinay ilaah baan farxad sii xasuustaa xiskaygaad ku nabantoo waan kuu xadreeyaa xoor iyo labeenay xilliyada habeenkii xamxamtiina hadalkiiyo xaashiish qaansiga cod xabeeban goortaadii tiraa xabiibi xiskaygaa dhigtaayo xagga laabta hoosead xiro weyn ku leeday xaadii dhaqaaqdo xiisaha dareenkuna xaggaagu u liicaa xidigtii shuhuuraay xushmadii kalkacalkaay marna xababarsheedii xaakimii igu deeqaay ma isxeelinaayo xaaluudaag ma noqonaa xaysgalabkii hooro xeedada dhirteeniyo caleemaha intuu xalay durdurada xareed dhigay sidiisii xurmeeyaay xarun lagu nastaatay xarun lagu nastaatay xarafraa camaansiiyo heesaha xasuusta leh inantaan xurmeeyeen xaawalay ka doortahay xisku xisku wuu tabaayaa xelay inaadu noqotaa waa hagaag daawadayaal qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay waxaan umaad celinaynaa barnaamijka kaalin weyna ka qaadanayay abwaanka da'da yar cabdilcasiis cabdilaahi maxamed mucjis oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka kal iyo laab u leh islamarkaana tiriya maansada ku aadan jacaylka wadaniyadda dhiirigelinta intaba barnaamijka waxaad ka daawanaysiin telefishinka dalsan ee magaalada muqdisho guud ahaana intaa ayaan jeclaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo daawadayaal waxaan u mahad celinayaa dhinaca kamerada waa yaxye barnaamijka dhinaca farsamaduna waa injineer alfis di alfis barnaamijka anigoo xasanlaka ayaa idiin tabinayo halkan kasoo jeedinayay waxaana martii uu ahaa saaxiibkay alabwaan cabdilcasiis cabdilaahi maxamed mucjis oo kamid a da'yarta abwaanada ee hal abuurka wanaagsan leh barnaamijka mid lamid a intaynu ku kulmi doono xaggiina xagga yagaba waxaanu idin leynaa sidaa iyo amaana allah.